السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك وحالا جنة الكيغة مركة لسود وادا أدي أدو مهسنتين واريدي كم هذا علينيا داو الشدة وربيح نظان ما انت دي هاي واحد كم إذا حالي كدوات ساقضي دحاء أي أقلقه هو سيد دالك مريكا كي كونغريسكا وحي يعضيين قرار أي دونيا إني حلق وقاقادان مدحوين دونال جي ترام وهذا التضبان مع الموت وكليح أي كلمة تهي مدحلات كيسا كدي مركي مدحوين كوحيقين كدالك مايك بينس ووراقو دريع فيان كأقلك وكيلة دي دالك مريكن كنانسي بلوس إسلامر كان أو أشياقي إن أو سندونين إن أو استعمال وقضب كشانية لباتنا دي دستور كعطب كيس أفراد أيا حبناها أقلك هو سيئة دالك كونغريس كوحاي حالي قودة قلين إن أيو عضيان قرار أي دونيان إن أو أديك سدان قضب كشانية لباتنا إسلامر كان حلك أي كاقادان مدحوين دونال ترام ومدحلات كيسا هذا حال تضبات أو كلية أي كهرسنت هاي هذا بدت كوحي سويدينا يعني محيطها هاي سببتها ما دام تضوم معلومات أي مدحوينها وهرسنت هاي أي حلك قادس وقصة مينا يعني كونغريسكو أرنتن أي وحا أي كمعنا يعني حبناها أقلك كونغريسكا إن مالين كستا أو حلك السيحة يوم مدحوين دونالد ترامب حلك ودنك وقصة رية وقطر كوي هاي أمانك قرنك سلامر كان السيدة درتيد ما دام أي كو أيدينا يعني إن أو هريي كعدونكي ربشدها وتي مالينتي أربعة هذه اللحظة بشا كدعي أقلك كونغريسكو تاجرياشيسا أي كو قادين وحنا أي دونيان إن مدحوين دونالد ترامب لغهور إستاغو إن مر لباد وحفيز دالك مريكان كاو اسكسو شرحو مادام مدحوينها دي حلك قادس لغو سمي أو سن مركلة إسسو شرح كرين مدحوينها أي حد وحا أكو فكريا إن سنة كالبادة كوني لباتان إي أفرتا أو مركلة اسكسو شرحو حلك مدحتني مادا أي دالك مريكان كمركا تاسي أي دونيان إن أي كهري استاغانو مدحوينها حلك قادس أي كسميان حتبا حبي نمدي حلا هيد حبناها أقل كونغريس لابا بقول إلا با تن إي سدح كمدا أيا وحا يوعوديين قرار لصوهر لغي حبناها أقل كهوسي إي دالك مريكان كأي كونغريس يضو لابا بقول إلا با تن أو حزبي ربابليكان كأه أي ديدين هل حبين أو كترسان حزبي ربابليكان كأو آدم كيسنجر أو إلا نويس لغسو دورتو أيا وعوديي قرار كان وارا حبين تكليا أي كترسان حزبي ربابليكان كأه ee u codayay qaraarkan laakiin hadda waxa soo kordhiya xubnaha ka tirsan xisbiga republicanka oo waliba xubno sarsare oo sheegay inay u codayn doonaan maanta marka qodobada xilka qaadista ee madaxweynaha la horkeeno aqalka kongreska ee dalka mareykanka maanta ayaa sidoo kale waxa la horkeenaya aqalka hoose qodobada xilka qaadista madaxweyne donald trump uu ugu weeyahay qodobka ah in madaxweynuhu uu ku kacay fal hurin kacdoon ah taasina ay la ogsan doonaan xilka qaadistiisa waxaa sidoo kale hadda kamida xubnaha ka tirsan xisbiga republicanka ee sheegay in ay u codayn doonaan qodobada xilka qaadista ee madaxweyne donald trump waxaa kamida liz cheney oo lagu tilmaamay inay tahay qofka saddexaad ee xisbiga republicanka waxana ay sheegtay in madaxweynuhu uu khiyaanay xafiiskiisa isla markaana uu huriyay abaabulay isla markaana uu gacan weyn ka geystay rabshadihii arbacadii ka dhacay aqalka kongreska oo taageerayaashiisa ay sida xoogga ah ay ku galeen sidoo kalena xubnaha kale ee sheegay inay u codayn doonaan liz cheney waxaa laga soo doortaa gobolka wyoming xubnaha kalena waxaa ka mid ah sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto gobolka new york oo la yiraahdo john katko sidoo kale waxaa ka mid ah adam kissinger oo laga soo doortay illinois ayaa ka mid ah oo isaguna ah xubinta keliya ee xisbiga republicanka ee xalay u codeeyay qaraarka 25-aad ee la doonayay in xilka looga qaado madaxweyne donald trump waxaa sidoo kale ka mid ah fred upton oo isaguna illinois laga soo doorto waxaana ugu dambeysay oo kusoo biirtay haweeneyda la yiraahdo herrera bitler oo iyaduna washington laga soo doorto marka shantaasi xubnood waxay xaqiijiyeen inay u codeyn doonaan qodobada xilka looga qaadayo madaxweyne donald trump marka maanta la horkeeno aqalka hoose ee dalka kureen kongreska oo maanta u codayn doon sidoo kalena mitch mcconnell oo hadda ah gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka senatka isla markaana dhowaan la filayo marka labada xubnood ee georgia laga soo doortay ee dimuqraadiga ah ay ku soo biiraan aqalka senatka kal ee ku noqonaya gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee kongreska ayaa isaguna waxa uu sheegay in sababta keliya ee xisbiga republicanka looga saari karo madaxweyne donald trump ay tahay in xilka qaadis lagu sameeyo mitch mcconnell ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne donald trump uu ku kacay fal xilka looga qaadi karo waxaana uu xaqiijiyey in madaxweynuhu ay hadda tahay xilligii xilka qaadista lagu sameyn lahaa sababta keliya ee xisbiga republicanka looga saari karana ay tahay in xilka laga qaado mitch mcconnell waxa uu sheegay inuu u furan yahay inuu u codeeyo xilka qaadista madaxweyne donald trump lagu sameynayo laakiin si rasmiya ma uusan u sheegin inuu u codeynayo haddii aqalka senatka marka la horkeeno qodobada xilka qaadista ee madaxweyne donald trump marka waxaa muuqanaysa inay soo kordhiyaan xubnaha xisbiga republicanka ahee doonaya in madaxweyne donald trump xilka laga qaado iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha
in falal xilka looga qaadi karo madaxweynuhu uu ku kacay. Sidoo kale, hadda saddex xubnood oo ka tirsan aqalka hoose ee dalka Mareykanka ee Kongareska ayaa laga helay cudurka coronaviruska kadib markii xubnaha aqalka Kongareska maalintii Arbacada ahayd markii taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay weerareen aqalka Kongareska la geeyey goob ammaana, lana arkayay xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka oo diidaya inay maaskaraadka xirtaan xilli in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan aqalka Kongareska ay ku jireen goob ammaan ah oo la geeyey intii rabshadaha ay ka socdeen aqalka Kongareska. Xubnahan lixda ah ee idii muuqda oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa ka mid ah xubnaha diiday inay maaskaraadka xirtaan. Haddaba saddexda xubnood ee laga helay cudurka coronaviruska ayaa waxay kala yihiin xubnaha kale ah Bonnie Watson Coleman oo laga soo doorto gobolka New Jersey, iyo sidoo kalena Pramila Jayapal oo Washington laga soo doorto, iyo Brad Schneider oo isagana laga soo doorto gobolka Illinois. Saddexdaasi xubnood ayaa hadda laga helay cudurka coronaviruska, waxaana ay ka tirsan yihiin dhammaantood aqalka hoose ee dalka Mareykanka. Waxaana ay sheegeen in xubnihii xisbiga Republikaanka ahay maalintii Arbacadii markii taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay weerareen aqalka Kongareska loo baahan yahay in sidoo kalena tallaabo laga qaado maadaama ay diideen in ay xirtaan maaskaraati, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la ganaaxo. Dhinaca kalena FBI da iyo wasaaradda cadaaladda oo markii ugu horreysay shir jaraa'id qabtay ilaa iyo markii rabshadaha ay ka dhaceen aqalka Kongareska oo taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay weerareen maalintii Arbacada ahayd, ayaa waxay sheegeen in 6 maalmood gudahood ay ku fureen galdacwadeed gaaraya ilaa iyo in ka badan 160 galdacwadeed, waxaana ay xaqiijiyeen in weli ay ku guda jiraan dabagalka iyo soo qabashada dadka la aqoonsaday oo ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ee Arbacadii weeraray aqalka Kongareska ee Capitol Hill. Waxaana ay sheegeen in 24 saac 7 maalmood ay shaqaynayaan ciidamada islamarkaana dabagal ay ku hayaan. Waxa ay sheegeen in weerarkan laga warqabay in aqalka Kongareska lagu qaadi rabo, laakiin hay-adaha ammaanka qaarkood ay iska dhigatireen wax ka qabashadiisa. Waxaana shirka jaraa'id shalay aan joogin madaxa hay-adda FBI da Christopher Wray iyo sidoo kale kusimaha xafiiska xeerlaliyaha guud ee waddanka Jeffrey Rosen oo iyagu aan goobjoog ka ahayn, laakiin waxa ay sheegeen in ay heleen in ka badan 100,000 oo muuqaalo iyo sawiro ah oo dadka Mareykanka ay u soo direen islamarkaana baaritaana lagu sameeyey. Waxaana weli dadka Mareykanka ay ka codsadeen inay sii wadaan inay usoo diraan sawirada iyo muuqaalada ka mid ah dadkii galay aqalka Kongareska maalintii Arbacada ahayd oo ay ugu soo diraan taleefanadooda iyo sidoo kale websiteka ee FBI da leedahay. Waxayna ay xaqiijiyeen in weerarku uu ahaa mid abaabulan islamarkaana sidoo kale si weyn looga soo shaqeeyey. Waxaana hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in mid ka mid ah dadka mudaharaadada loogu magacdaray Stop the Steal amaba jooji xaditaanka oo abaabulaya oo magaciisa lagu sheegay Ali Alexander uu xaqiijiyey in saddex xubnood oo ka tirsan Kongareska ay gacan ka siiyeen abaabulitaanka mudaharaadyadaasi. Waxaana xubnahaasi lagu sheegay in xildhibaanka laga soo doorto gobolka Arizona oo magaciisa la yiraahdo Paul Kozar, iyo sidoo kale xubinta kale oo isagana Arizona laga soo doorto oo la yiraahdo Andy Biggs, iyo sidoo kale xubinta kale oo laga soo doorto gobolka Alabama oo la yiraahdo Mo Brooks. Saddexdaasi xubnood ayaa hadda waxa la leeyahay waxay gacan ka geysteen mudaharaadyadaasi, sida uu sheegay mid ka mid ah abaabulayaasha oo magaciisa lagu sheegay Ali Alexander, oo isaguna hadda bartiisa Twitter-ka laga mamnuucay inkastoo ciidamada dabagal ay ku hayaan ayaa la sheegay inuu dhuumasho ku jiro. Waxaana waxa xaqiijiyey in saddexdaasi xubnood oo ka tirsan aqalka hoose ee dalka Kongareska ay gacan ka siiyeen abaabulitaanka mudaharaadyadaasi. Mo Brooks ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii ka hadlay mudaharaadkii saacada ka hor ka dhacay Washington intii aan la gelin caasimadda aqalka Kongareska ee ku yaalla caasimadda Washington DC ee Capitol Hill. Waxaana uu taageerayaasha ku boorinayay inay u dagaalamaan sidii ay codkooda ama xaqooda ay usoo dhacsan lahayn. Xubnahaasina marka hadda baaritaan ayaa ku socdo. Dhinaca kalena madaxweyne Donald Trump ayaa shalay waxa uu booqday derbi dherarkiisu gaarayo ilaa iyo 450 mile oo u dhigma 724 kilomitir oo maamulkiisu uu ka dhisay xadka Mareykanka uu la wadaago gobolka Texas iyo sidoo kale dalka Mexico. Waxaana madaxweynuhu uu halkaas soo kormeeray derbigaasi uu dhisay isagoo sheegay in derbigaasi lacagta lagu dhisay ay ahayd helitaankeeda mid si weyn oo ugu dhibtooday. Waxaana uu xaqiijiyey in ugu dambeyn uu ku guuleystay. Waxaana la filayaa inta aan la gaarin xilkiisa inta uusan dhammaanin in la gaarsiiyo ilaa iyo 475 mile, isagoo xaqiijiyey in derbigan uu yahay derbiga keliya ee dalka Mareykanka ka difaaci kara dadka sida sharci darrada ku soo gelaya. Madaxweynaha ayaa derbigaasi soo saxeixay. Waxaana uu sheegay in ay ka mid tahay ballanqaadyadii uu sameeyey intii uusan xilka qaban, islamarkaana uu fuliyey
madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku howlanaa inuu derbi ka dhiso xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan gobollada Arizona iyo Texas, waxaana derbigan uu qayb ka yahay derbigii uu ballan qaaday, waxaana ahaa shalay uu soo kormeeray halkaasi, isagoo madaxweynuhuna aan weli qaadan mas-uuliyadda inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday Capitol Hill maalintii Arbacada ahayd. Waxaana uu sheegay in xilka qaadistiisa uusan cabsi weyn ka qabin, laakiin qofka la doonayo in xilka laga qaado uu yahay Joe Biden, madaxweynaha la doorto. Sida hadalka u dhigay Donald Trump ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa in uusan wax dambi ah gelin, laakiin hadda waxaa soconaysa in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Mareykanka ee laba jeer dacwada xilka qaadista lagu soo oogo muddadii 4 sano ahayd uu xilka hayay. dhinaca kalena cudurka coronaviruska ayaa weli faraba aan ku haya dalka Mareykanka, shalayna dadkii ugu badnaa ayaa uu geeriyooday dalka Mareykanka, waxaana tirada ay gaartay ku dhawaad 4,500 qof. Waxaa la leeyahay 4,477 qof ayaa cudurka coronaviruska u geeriyootay, iyadoo kiisaskuna ay sii cagacagaynayaan ilaa iyo 380,000 oo kiis. Waxaana gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, ay tahay magaalada uu sida ba-an u sahmeeyay, waxaana dadka lagu daweynayaa goobaha baabuurta la dhigto ee parking lotka, iyadoo haddana la sheegay in caruurta ku dhaqan magaalada LA ee iyagu cudurka sii faafinayaan. Jaamacadda John Hopkins ayaa hadda waxa ay sheegtay in 5-12 bishan dad gaaraya 20,224 qof ay cudurkan ay u geeriyoodeen dalka Mareykanka 8 maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo 12 maalmood ay ugu horreysay 34,202 qof ay cudurkan u geeriyoodeen, waxaana ay ka badan yihiin dadkii cudurkan uu geeriyooday bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay oo inka badan 30,000 ahaa, iyadoo haddana kiisaska ay aada usii kordhiyaan dadka isbitaalka loo dhigayana ay sidoo kale ay sii kordhiyaan. Waxaana dalka Mareykanka isku celcelis ahaan la sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay ugu geeriyoonayeen ku dhawaada 3,223 qof, iyadoo dadka hadda isbitaalka cudurka u jeefana ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 230,000 oo qof. Marka waxaa muuqanaysa in bishan ay noqon karto bishii ugu dhimashada badnayd ee cudurka coronaviruska dalka Mareykanka. Waxaan ognahay bishii December ee lasoo dhaafiyay ahayd bishii ugu dhimashada badnayd oo inka badan 77,000 oo qof ay u geeriyoodeen. Ilaa iyo hadda waxaa 12 maalmood ee ugu horreysay bishan dalka Mareykanka cudurkan uu geeriyooday inka badan 34,000 oo qof. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Sidoo kalena hadda 22,800,000 ayay kiisasku kor u dhaafeen, iyadoo dhimashaduna hadda 380,000 ay kor usii dhaafayso. 27 gobol kor ayay usii kacayaan kiisaska cudurka, 4 gobol hoos ayay u dhacayaan, halka 19 gobolna ay dhexdhexaad yihiin. Waa warbixinadii ugu dambeeyay oo aan maanta doonayay inaad ila socodsiiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin la socoshada channelka Cilmi Waare Media. Fadlan subscribe, sar gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedahay asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aad uguba aad uga faa'iidaystay. Like, tii, share, tii, comment tigana. Sidoo kale hanaga ilmo abnintaa marka la kulmi doono. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare, idinla sidaa iyo nabadgelyo.